madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa qabanqaabinaya shir cadaadis lagu saaray sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna cabdulaahi xuseen canshuur madaxda dalka heer federaal iyo dawladda maamulka waa maamul goboleedyada dalka ayaa khilaaf u dhexeeya waxa uu sababay ku dhawaad muddo sanad ah inuusan qabsoomin shirka golaha amniga qaranka oo ay ku midaysan yihiin shirkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan waxa uu qabsoomay bishii juun sannadkii tagay 2018 waxaa xusid mudan in muddadaasi lagu jiray khilaaf kala duwan oo heerar kala duwan soo maray oo marba madaxdu ay iyagu ku khilaafayeen hoggaanka sare ee dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya marna xiriirka ayay dowlad goboleedyada u jarayeen dowladda dhexe bilo kadib ayayse ahayd markii bishii januari sannadkan 2019 ay madaxdu ku kulmeen magaalada garowe ee puntland shirkii garowe ee caleemasaarka saciid cabdulaahi dani madaxweynaha maamulka puntland oo isoo dhowaanshii yar ka muuqatay kadib ayaa la filayay in bishii maaj ee isla sannadkan ay mar kale garowe isugu tagaan madaxda sare ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ma dhicin sidii la rabay in garowe lagu kulmo shir muqdisho uu ku baaqay sida la sheegay madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale suurtagal noqon waxaase xigtay in mar kale khilaafka labada dhinac uu u muuqdo mid sara kacay maalma ayay magaalada nairobi madaxda maamul goboleedyada ay ku shireen sidoo kale shirar gooni gooni ah ayay la yeesheen xubno beesha caalamka ka socda waxay ahaayeen madaxweynayaasha puntland galmudug iyo kan jubbaland waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in cadaadis lagu saarayo madaxda labada dhinac inay wada hadlaan cadaadiskaas ayaa sida KNN ay u sheegeen ilo wareedyo ku dhow madaxda waxa uu ku warramayaa in madaxda dowladda federaalka laga dalbaday inay fududeeyaan isfaham ay la yeeshaan kuwa maamul goboleedyada sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo nairobi caasimadda waddanka kenya safiiro kula kulmay ayaa lagu wargeliyey in taageerada la siinayo ay mar walba ku xiran tahay isfahan ay si guud madaxda u yeeshaan cadaadiskaas ayaa la tilmaamayaa inuu soo dedejiyey qabanqaabada shir ay labada dhinac ay yeeshaan waxaana la qorsheynayaa in la qabto labada bisha soo socota ee may isla sannadkan 2019 arrimaha ugu muhiimsan ee lagu lafagurayo ayaa ah xal ka gaaridda iyo dhaqangelinta awood qaybsiga hannaan loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay doorasho waqtiga loogu talagalay dhacda iyo sidoo kale ku dhaqanka dastuurka ku meel gaarka ah iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhammaystiro dastuurka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan booliiska soomaaliya sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna yuunis turaan cali maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska soomaaliya kaa oo lagu magacaabo dable cabdulaahi xasan maxamed cali horeyna u dilay darawalka xeenayay gawaarida dadweynaha ee blka isagoona dhaawac u geystay mid ka mid ah rakaabkii saarnaa gaariga darawalka lagu dilay dilkan ayaa waxa u dhacay sida ay sheegtay maxkamadda taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad ee sanadkan 2019 kaa oo ka dhacay inta u dhexaysa muqdisho iyo degmada afguuye ee gobolka shabeellada hoose gaar ahaan kontrool ku yaala halka lagu magacaabo sinka dheer laguna hubiyo gawaarida noocyadooda kala duwan ee soo gala magaalada muqdisho marxuumka uu dilay askarigan maanta ay maxkamadda ku riday xukunka dilka toogashada ah ayaa lagu magacaabaa maxamed ismaaciil qabuube wuxuuna ahaa darawal kaxeynayay gaadiidka blka ah inta badanna adeegsan jiray isticmaalka waddada halka ruuxa dhaawac soo gaaray isna lagu magacaabo sida ay sheegtay maxkamadda maxamed cali xasan waxayna maxkamaddu tilmaantay in ninkan dhaawaca soo gaaray cusla ay sababtay in qaybo ka mid ah jirkiisa uu dareen seegay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sidoo kale sheegtay in askarigan maanta xukunka dilka ahi ku riday dilka iyo dhaawacan u geystay dadka shacabka ah uusanba ku qornayn kana mid ahayn askartii amniga qusiisay ku qornaa jagboontiga uu dilka iyo dhaawaca u ka geystay gaashaan la dhexay maxamuud xuseen maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ay maanta maxkamadda ku riday dable cabdulaahi xasan maxamed cali taa oo ku sheegay inay tahay basaasta marxuum maxamed ismaaciil qabowe horey u dilay askarigan shir ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda ururka o i c ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho
رئيسي الوسارة كوحيقينكا دالكا مادي محمد قوليد ايا سر رسميا مقالادا مغدشا وغفوري شروناها بدقابكا فكركا ايا لدقالنكا حق جرني مادا مادي محمد قوليد قدر او هذا الكوبان كجيدي فريتانكا شركا ايا شاقاي ان فكركا حق جركا اه وكو عسوبيا هاي الصوماليا اسلامركانا ويا هاي اركتي لسودو فيي وعو هذا الكيسة انتا كوسيد رأيين شعبك الصوماليادا يهين دادنا بده جعل دحد حادنا اه شقنا كل هاين فكرك حق جركا سيدا وهذا الكاودي قاية سيدا كلاوة عشركا بدقابكا فكرك ايا لدقالن كحق جرني مذا كهد لاي مسوليين كسعودي اوركا اسكاشيغا اسلام كاي لوسو قابيو او اي سي كواس او شاقاي مهمدة اي لايدا حي ان باد لقوة دانو لادو شروينهان وحا كاقيب قلايا لبيو طبان وكيلو دولة ديد او حبنكا اوركا صدن عالم او كسودا ودمدا اسلامكا يا 12 كاميدا علمدا دينتا يا اقونيهان كسوماليد مركان هدي ان ايغنو دغيستيال وركا غوبلكا شبيلده هوسي كو دواد 200 غاديد حمول اها يا waxay ku xanibayn yihiin gobolka shabeelada hoose wariyeena ahmed abu karsibriye oo gobolkaasi inooga soo warama ayaa ino soo diray warkan inka badan 150 gaari oo nuuc xamuulka qaada ah ayaa ku xayiran wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Walabeen oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose gabaaridan oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u raran qaybo kamid ah dalka gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolada dhexe ee dalka waxaana xayiraa dooda ay timid kadib markii muddooyinkan dambe ay soo bateen isbaarooyin kala soo dhigto halkaasii qaar kamid ah gabaaridan xamuulka ayaa ku kala xayiran deegaanada Beledoogle iyo sidoo kale Leego waxaana darawalada gabaaridaas qaar kood oo la xiriiray ay sheegeen in lagu soo dalacay lacago xad dhaaf ah oo aysan awoodin in ay markaasi bixiyaan waxaana darawalada qaar kood oo aan la hadlay isla markaana ah kuwa wata gaadiidkan xayiran ay sheegeen in aysan aqoonin isbaaradan cidda ay u taalo iyo sidoo kale ciidamada ay u taalo cidda ay ka marqaataan waxaa ay sheegeen in lacagta ay bixiyaan ilaa ay hadda aysan aqoonin halka ay ku dhacayso waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in markii hore lacagta ay bixin jireen ay dib ku qabeen balse haatan lagu soo dalacay in ka badan tii ay hore u bixin jireen Ahmed Abu Karsabriye idaacad kulmiye Afgooye shacabka gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay wabiga Shabeelle oo keenay biyo muddo kadib oo biyo la'aan u ahaa wabiga sida warkan goorneed uu baladweyne kaga soo diray wariyaha Cusmaan Aadan Arays sarikacani ku yimaaday biyaha wabiga Shabeelle ayaa waxa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne qaar ka mid ah weenka ayaa ku dhaqan tuulooyinka ku dhow magaalada Beledweyne oo qadka isgaartiinta ana kula xidhiidhay ayaa warbaahinta kulmiye ugu warbixiyay isbeddelka ku yimaaday biyaha wabiga Shabeelle biyaha hubigu waa ku faraxsanahay waxa waa ogol hor waxaan u doona jirnay biyaha oo eelgaal baan u doona jirnay hadda waxaan ku mahadsanahay ilaaha ma hadda iska leh biyaha hubigu waa noo macaan waa cabayna qaar ka mid ah beeralayda iyo ganacsada qudaarta ayaa iyagana sidoo kale ka hadlay farxadooda maanta ay sidii u arkaan biyaha wabiga Shabeelle isbeddelka ku yimaada haatan aad baan ugu faraxsanahay qudaartii yareed aan tabaca jirnay wax hadda lagu waraabiyo ma jirin hadda laakiin sidaan ku arkay wabiga maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay waana lagu waraabi karaa waana la cabi karaa bismillaahir rahmaanir rahiim haddii aan nahay dadka ganacsada qudaarta oo aan biryaan dambe oo wabiga biyo la'aan ahay maanta waa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu biyaha wabiga uu noo biyo keeno maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ugu dambeyntii qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ku cayaari jirtay hareeraha wabiga Shabeelle ayaa iyagana waxay ugu warbixiyeen warbaahinta kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta maasha Allah maanta wabiga aad iyo aad buu u biyo keenay awal banuuni baa ku dheeli jirnay barxadda markii uu si fiican u naqay maanta inay laguma dheeli karo waayo wuu biyo keenay hadda kadib banuuni maba jiraba dabaal lay u soo aadaynaaba aad iyo aad wabiga awal laguma weysa qaadi jirin laguma qubaysa jirin cabitaan baa haba sheegin biyo calgaal oo fuusti $3 lagu gada awal la shuba jiray maasha Allah hadda laakiin saakay aad iyo aad waaba lacabayaa sarakacani ku yimaaday biyaha wabiga Shabeelle ayaa loo aaneynayaa xilli roobaadka guga ee ka curtay deegaano dhaca kiliinka shanaas maamulka Soomaali dalka Itoobiya iyo deegaanada dhanka waqooyi kaciga magaalada Beledweyne habeenadii dambe helay raxmada eebe aan ku bilaawnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay in la beddelo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim oo arintaasi la socday ayaa studiyahana la joogay Cabdiqani soo dhow
farxiye wad maadsan tahay ila ku dhawdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ino sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay socdeen shirar u dhaxeeya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka qaar iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waxaa dadka aan warkan ka soo xignay ino sheegan farxiyo in uu madaxweyne farmaajo aqbalay in uu bedelo ra'iisul wasaare xasan cali khayre si xukuumad kale oo midan bedesha u timaado waxaa intaasii ay wararka ku dirayaan in ra'iisul wasaare xasan cali khayre qudhiisa lagala hadlay arintan waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in xasan cali khayre uu aqbalay maadsanid cabdiqani cabdullaahi in ka badan 172 ayaa maanta u dareeray si ay codadkooda uga dhiibtaan wareegga afraad ee doorashada dalka Hindiya doorashada ayaa lagu wadaa in 17 kursi laga soo doorto ilaa 9 gobol oo dalkaasi ka mid ah isbahaysiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Modi ayaa 17% ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2014 waxyaabaha ugu waaweyn oo ay mucaaradku ku doodayaan ayaa qayb ka ah in xukuumadda Modi ay ku fashilantay wax ka qabashada heerka shaqo la'aanta dalkaasi ka jirta doorashadan oo ka kooban 7 qayb ayaa ah tan ugu weyn ee si dimuqraadi ah uga dhacda caalamka waxaana ka qayb galaya dad gaaraya 900 million doorashada ayaa bilaabatay 17 April iyadoo lagu wado in lasoo gabagabeeyo 19 May iyadoo natiijada la shaacin doona 4 maalin un kadib ugu dambeyntiina dhegaystayaal mid ka mid ah laba ruux oo loo haystay in ay wax u basaaseen dowladda isutaga imaaraadka carabta ayaa isku daldalay xabsi ku yaala gudaha dalka turkiga wakaaladda wararka anadol ayaa baahisay in waqti dambe la ogaado dhimashada ruuxan la tuhunsan yahay in uu basaas u ahaa imaaraadka mas-uuliyiinta dowladda turkiga ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay baarayaan sida ay ugu suurto gashay inuu isdilo wakaaladda wararka reuters ayaa goor sii horeysay baahisay in laba nin mid ka mid ah oo Turkiga yimi bishii Oktoobar ee sanadkii hore maalmo uun kadib markii la dilay wariye Jamal Qashoqji CID-da Mareykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa aaminsan in mas-uuliyadda dilka wariyahaasi uu lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan